Masjid Saxaab ee magaalada Edmonton waxaa ka qabsoontay munaasabad lagu soo gabagabeynayay qaran ururintii suuqii gubta ee waaheyn ee magaalada Hargeysa oo ka socday magaalada Edmonton ee waddanka Canada. Qarankaasoo laga soo ururiyey jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Edmonton iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay Suldaanka Guud ee Nabadda Soomaaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, iyo guddoomiyaha kulan Soomaaliland Edmonton Khadar Oxfam, iyo guddoomiyaha guddida taakulaynta suuqii gubta ee waaheyn ee magaalada Edmonton Sheikh Bashiir, iyo xubno ka mid a guddida Mudan iyo Marti Sharaf. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay guddoomiyaha kulan Soomaaliland Edmonton Khadar Oxfam, guddoomiyaha guddida taakulaynta suuqa waaheyn ee magaalada Edmonton Culima iyo Marti Sharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay munaasabadda. Haddaan iyo iskii baro, magacayga waxaa la yidhaahdaa Khalq Jaamac, waxaan ahay xubin ka mid ah guddida taakulaynta suuqa waaheyn ee halkan maanta idinku marti qaaday. Maanta umaan soo kicin inaan barnaamijka ka sheekeeyo. Guddidii baa joogta, xubnihii baa jooga, waxaa jooga dadkii ugu faraha badnaa ee halkan ka marti gacanta way ka geystay sidii lacagtaasi dhaqaalaha loo soo urur lahaa. Waxaa jooga guddoomiyihii guddiga suuqa waaheyn oo ah madaxa Masjid Saxaaba Sheikh Bashiir, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii guddiga suuqa waaheyn ee magaalada Edmonton Sheikh Ciise, waxaa jooga culimmadeennii, waxaa jooga safar dheer isaguna inoo soo galay oo xafladan inaga qayb galaya Suldaan Maxamed Suldaan Barre. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladda xilitaanka suuqa waaheyn ee dhaqaalihii jaaliyadda reer Soomaalida ee reer Edmonton ay soo ururisay dhammaanteed, halkaasoo uu gacan weyn ka geystay sidii horeba u dhici jirtay in dhaqaalaha lasoo ururiyo lagu soo ururiyo masjidkeenna barakaysan ee Masjid Saxaaba. Alxamdulilaah, saan u bilownay bishii Ramadaanta saan la socotaan dhammaantiin inaan u gurmano dadkii ku tabaalowey magaalada Hargeysa, khaas ahaan suuqa waaheyn dabkii ka kacay oo aad ogtihiin dhibaato weyn inay ka timid. Marka sida caado u ahayd, ummadda reer Edmonton waa istaageen iyaga oo masaajidkeenna Masjid Saxaaba uuna hormood u yahay. Sidaan hore u gurmanay dhibaatooyin badan oo ka dhacay waddankeena Soomaaliyeed ee gudihiisa, tana kuwii kama duwana. Laakiin Ilaahay maxaddii bilaaj foomskii maalinkii aynu dalabnay ama dadku ay noo yabooheen, lacag waxay ahayd $90,000. Laakiin Ilaahay maxaddii dadaalkii guddiyada volunteerka iyo masaajidka guddigiisa la shaqeynaya ay sameeyeen, lacagta aynu maanta wareejin doono ee dadkana gaarsiin doono waxay gaadhay oo gacanteena soo gashay 110,000. Maasha Allah, takbiir. Yacni waa aad bay u qurux badan tahay, maxaa yeelay inta badan bilaaj foomiska markaan dalbanolojiya u aho waxaa laga yaabaa inaynu helno haddaan ugu badano 65% average kusaasu iska ahaa. Laakiin hadda lacagta aynu gaadhnay waa lacagta halkaa ku qoran aad arkaysaan maasha Allah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaalmadiisa ku timid iyo dadaalka iyo isku duubnida volunteerka markii la baahiyey ay gaadhay weeyaan. Halkan isku keen keenay ayna waafajiyey sidii looga baahnaa qof muslim ahi inuu sameeyo, oo ahayd in loo gurmado maalinta ay dhibaatadu ku dhacday suuqa waaheyn ee Hargeysa. Dadkii halkaa wax ku haysayna ay hantidoodii ku baaba'day ama ay ku burburtay. Ilaaha ina waafajiyey baa mahadle gurmadka inaynu ka qayb qaadano meel kastoo caalamka ka midana lagaga kacay ama lagaga qayb qaatay. Runtii aniga kulleyna farxad bay ii tahay
inaan maanta soo gaadhno gebagabadan aynu ku gebagabaynayno tacabkii ama hawshii aynu galay inagoo isku duuban magaalada ilmanta dhammaanteed. aad bay farxad u tahay runtiina farxad gelinaysa, alxamdulilah. halkan hawl baa dhacday, qadar ilaahay bay ku dhacday, marka ilaahayna waxbuu uga dan lahaa. marka ummadda islaamka waxa ku dhacaa waxa weeye lacallahum yarjicuun, ilaahay dhibaato lama doonayna inay faa'iido laga helo, waa had iyo jeer dhibta dhacda ilaahay ugu talagalay. innaga edmonton ahaan waxaynu ka qaadan karaa hawshan dhacday ee aynu qabanay, waxaynu ka qaadan karaa siday ummadda soomaalida ee reer edmonton isku soo dhaweysay, dareenkii ka dhashay iyagoo aan shirin, iyagoo aan waxba isweydiin, ay mar isu wada taageen, taasoo wax ilaahay loogu mahadnaqo. waxaa isku taago inaan u mahadnaqo dadyoogii isku taxallujiyey inay magaranaysa ay habeeyaan ama isku soo ururiyeen, magaranaysa qaadhaankan aan meesha magaranaysa ku ururinay. waxa weeye juhdi badan baa galay ajuuli oo aada u fara badan oo laga yaabo dadka intooda badan dee inay u maqlaan waxbaa la urinaya dee dhibta ku jirta iyo sidee waxay yihiin aanay la soconin. marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqay waxda jahliyadda soomaaliyeed ee degan edmonton oo si kal iyo laabla magaranaysa iyaduna uga qayb gashay. aada iyo aada baad u mahadsan tihiin walaalayaal, sidaa iskugu duubnaada hadiye jeer meel midaata kasoo jeesta wax qabashadu mid unbaa bilaaba, laakiinse waxaa loo baahan yahay ninkii wax bilaaba in laysdaba taago oo garab la siiyo. dadkuna waa laba, waa nin garab leh iyo nin aan garab lahayn. marka waxaan rajaynayaa futureka inaynu ka faa'iidno waxaan inagu dhacayay masiibooyinka dabiiciga oo aynu wax ka baranno oo suuqan oo kale hadda uu gubtay, in la dhisi doono suuq ka casrisan, ka facilities wanaagsan. insha allah saasaynu rajaynaynaa. mar labaad waan idiin mahadcelinayaa, waxaan ballan qaadayaano ku hadlaya magaca hay-adda iskayrta, haddii ilaahay ka dhigo lacagtaas sidii markii horeba aan u diri jirnay inaan u dirno, gacanta la yidhaaha ku hagaajino riboodkoodii iyadoo rasiidkii wadatana aanu insha allah idiin soo bandhigi doono. ilaahay waa noo gargaaray, ilaahayna weligiis ceebtayna waa astura. raggiina waxaa aruuriyay mar walba waxaan dhahnaa waramaan ku ceebowna, laakiin tilaabo aan qaadnay haddaa reer edmontonna oo aan ku ceebowna ma jirto. maasha allah intaasaan gaarna maanta tilaabooyin horena waa aan ka qayb qaadano abaaraha ah, kuwa annaga danno ah oo masaajidka faaruuq center 1.5 million magaaladayna u aruurisay. tilaabo kastaan qaadno ilaah waa noo gargaara. anigu halkan waxaan u soo istaagay inaan mahadnaq iyo duco uun ka idhaa halkan ku didiyey taakulaynta suuqa waayeen ee jaaliyadda soomaaliyeed ee halkan intay joogta ee xaadirka ayaa intii maqanba. waxaan ilaahay ka baryayaa in ilaahay aakhirada iyo adduunyadaba au ugu daro wax wanaagsan iyagiiyo owlaadoodaba. waxaanu u soconaa waaheen, markaan usoo galay ninkii nin buu foomu buuxbuuxinayaa, intaanu foomkii u dhigayo $500 jeega buu noo qoray. kii la joogay baa yidhi warana $200 iga dar, $700 baan albaabkii kala soo baxay. sidaad gabadhaasi ay hadda sheegtay generosity, dadku waxay ahaayeen dad u diyaar inay walaalahood wax siiyaan, ma wada koobi karno, ma wada soo sheegi karno, laakiin waxaa nala kulantay nimco aada u fara badan. haddaanu nahay jaaliyadda reer somaliland ee soomaalida jaaliyadda ka mid ah, waxa aada iyo aadaan lagu faraxsannahay sida wanaagsan ee nalogu taakuleeyey, ee gacanta naloo qabtay, ee suuqii argeysay suuqa ugu waaweyn bariga Afrika ee 8 saacadood ku baaba'ay, sidaa loogu kacay, eena loogu soo garab taagay, ee dacaynta halkaa ku qoran ilaa 110,000 3 bilood lagu soo
meeshan khayrka horey loo sameeyey lagu khatimhayay inaan anugu kasoo qayb galana waan ilaahay baad mahadinaya maxaa yeelay ma joogin anugu waan maqnaa meelaha aada iyo aada muxuu ahaa inaad joogto ay ku fiican tahay ama aan joogi jirnay bay ahayd ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala dadka uu waafajiyey shaygan sharafta badan ilaahay subxaanahu watacaala ma aha shay iska caadi ah waa dadka muslimiinta waxa isku leeyihiin waa shay waajibka waajibka lagu إنما المؤمنون إخوة المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض وشيء محوها مر لا أركب ضدك قفك مسلم كه نبي ونواكي عليه الصلاة والسلام مسلمون وحاول كل جسد الواحد إذا اشتكى عضو تداعى له سائر الجسد بالسوء بالسار والحمى مركوا شيء لسوء هاي أرتوالو وين كوب شوك بنا هذيك ترغلان بهاي dabeedna waxaan soo jeeday in maaragtay rabadaantii markii la yidhaahday caawa rabadaan maaha waan iska seexday tobankii habeenimo markay ahayd baan idin soo garaacay waan suuqii baa gubtay marka magaaladii oo dhan meesha horta debdebis bay leedahay dhowr xaafadood ayaa debdebisku aada buu shaqeeyaa waa hay-ad dhan oo dhisan markaa debdebiski markiiba ugu yimid oo xaafad haddii dab ka dhaco in a minute ku yimaada unless ay meesho traffic jam iyo maaragtay dadkeenu marku debdebisku dhaco way horyaaca isku raran xaafado isku raran meel isku raran bay ahayd haddii debdebis dhaco meelu baaburadii kasoo galaan ma laha ya waayo dadkeediiba nidaamkii ilaalinayn inta badan oo maaragtay war haladii sameeyo muddada laba wiik ka hor ayay maayartii magaalada iyo dadkii la shireen ee dadkiiniba madax adag haday war meeshan aynu hagaajinno dewakaa ilaahayna haddaba maaragtay dhibaatadaa ku keenay 11 kaadhe qaaday iyo walaalkiiho boqol kale kusoo daray 16 kaadh bay noqotay 1600 dollar khadar within 3 days baan ku yeelay aku yidhi khadar oo mas-uuliyad baan hayaa iga soo doon weliba wuu igu reegay khadar horey wuu igu iman waayay isagoo aamin sanaa maadaama lacagta qofka gacanta igu jirta qofku ku kalsoon yahay inay tahay waan ka gubto khadaro inaan la shaqeeyo khadar baan la hadloona dhe khadar wuu haleeli laaye kaalay lacagta iga soo doon aniga gacantayda inay inta kusii jirta ma ogoli alxamdulilah maalintii dambe khadar baa yimi sidii buuna iga soo qaaday kulay dadkii dhibaatadaasi gaadhay wadada walaalaheena dhaheen dhibaatadana qof ay ku dhacay allah raxmaanka raxiimkun baa og waxa wanaagsan maalintay dhibaata timaada in la iska aqalo ugu dambeyn waxaa si rasmi u soo gebagabeeyey qaaran ururinta dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay suuqii gubtay ee waaheen ee magaalada Hargeysa suldaanka guud ee nabadda Soomaaliland suldaan maxamed suldaan xasan barre oo ku dheeraaday taariikhdii uu lahaa suuqii gubtay ee waaheen iyo waxtarkii uu lahaa bulshada reer Soomaaliland sidaan hore u sheegay dad badanba waxay iga filayeen inaan ku hadli doono magaca ummadda reer Soomaaliland laakiinse maanta waa ka cudurdaata waxaan ku yidhi anigu halkan ermatan u baan joogaa laakiinse waxaa jooga suldaankii suldaan maxamed suldaan barre oo ah suldaankii nabadda suldaankii ummadda reer soomaaliland isagaa ku hadli doona magaca ummadda reer soomaaliland oo u mahadnaqi doona kelmadda ugu dambaysana isagaan siinaya ku soo dhowo suldaan بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد أما بعد وحرمتي آديات قم هذا علني وإذا دي عالم كهد لي صدق روح بضان وهد لي استحلو جيي إن أي تدك اللي باتدو قادي وقاعد القلان سيدي أي وحبتر العين marka labaad waxaan salaamayaa jaaliyada reer Soomaaliland iyo Soomaaliya ee halkan ku fadhiya labadiinaba waan salaamayaa runtii waan mudan tihiin waxa kaloo yaa mahad gaara leh ducana leh dadka sadaqada la baxay qofku wuxuu u nool yahay intuu ifka joogo adduunka iyo aakhirada laba tijaaradood baa jira تجارة الدوم يا مد آخره نك صدقة لبحة وانك تجارة الدوم آخره إسيا سو آخري سو رج ما هصوم على نمو
maaha afrikaannimo maaha kenediyaannimo maaha intaa midna maaha qof kasta wuxuu xulo baxayaa aakhiradiisa inuu wanaajiyo xulo baxayaa nin soomaali mid soomaali ku siiyaa wax ma jiro boqol baa gaajoonaya imikaalka intila joogay mito oo waxay cunaan u baahanay idan ka warhay laakiin waxaa wax ku bixiseen uu qof waliba xulo baxay aakhiradaada wax ka hormarso intaad maanta noosheed xooga tahay u hormarso aynu weli wax bixiyey taana waxaan leenahay qof kasta oo wax bixiyey jasaaka allah khayr ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro aakhirana ilaahay waxaad ka filaysaa ha kaa siiyo meel kastaba ha joog rag iyo dumarba taasaan leeyahay waxaa anigoo ku hadlaya afka somalilan aan ugu mahad celinayaa jaaliyadda soomaalida ee ku naqan halkan ee iyaduna isxilqaantay ee sida quruxda badan u gurmitay ee karaankooda wixii ay bixin kariyeen ba bixiyey aad iyo aad ba ugu mahadsantihin waxaan kaloo yaroo mahadnaqayaa jaaliyadda somalilan ee edmonton oo uu khadar kow ka yahay xilka ay iska saareen iyaguna iyo gurmidka gaarka ah ee ay ururiyeen intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaana filayaa maalin walba khasaaro waa dhaca mid hore iyo mid dambeba adduunyaha loo jooga adduunyaduna waa howl badan tahay maaha wax maalin ku dhammaanaya dhibaatadu maalin walba meel bay ka imanaysaa markaa cid kastoo taakula meel kasta ay ka geysatay waxa weeye waa waxay naftooda la baxday weeye waana inagu mahad celinayna runtii suuqana runtii waxa weeye waxaa laga yaabaa waxyaaba aad shar moodayso khayri baa jira waayo suuq ilaa somalilan maalintay aasaasantay ilaa maanta aan waxba laga bedelin buu ahaa runtii sida waddanka loo soo galay lagu aasaasay 1990-kii waddadiisa iyo dhismihiisba wuxuu ahaa kaa qadiimka ah ee aadka maxaa hedayna gaboobay khayrkiisu wuxuu noqon doonaa ay dadku sharka moodayaan qurux iyo dhismo qurux badan oo waddooyinkii loo mariyey leh inuu ka dhismo maanta ummad badan oo daafaha adduunka kala joogta oo meel walba joogtaana xasanaad ka hesho iddooyintu doonaha ku daray haba yaraado haba badnaado kaasina xasanaad ka helo kii wax kaga gubteenna ilaahay wax kaga maydhayo oo laga yaabay inay wax kale ku dhex jiraan ilaahay kaga masaxayaana waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa waxaad shar moodayso khayra taana taasaan ka leeyahay waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa guddida edmonton ee suuqa waaheen ee iyaduna isxil qaantay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin waxa weeye marka rag iyo dumarba ay wax u kacaan haba yaraada haba weynaadi waxaas waa hirgala hirgalku waxa keenaya shaqada qofka uu qabanayo marka ay niyad ka tahay way hirgelisa hadday wax ku dhex jiraanse ma hagaagto tanna maxaa hedayn siyaasad maaha maaha maxaa hedayn qofku isagoo sadaqad la baxaya sadaqadiisa inuu siyaasad dhex geliyana maaha cid kastoo ka hadashay oo si wacan u hadashayna waa lagu hambalyeynayaa sadaqaduna siyaasad ma gasho maaha unicef baa dee bixisaa iyaduba waa hay-adu oo dee biniaadanka wax tarta laakiin sadaqadu siyaasad male waa qofku waa wuxuu hormarsanaya wey aad iyo aad baan mar labaad iyo saddexaad bagu celinayaa waxaan runtii kelmadda maxaa magaciisa gudoome u lahaa dabdamiska laba jooga laba ma joogaane dabdamis meeshu jamaalow soomaali karan war baanad ka hayno aad baanad la socon baa laga yaabaay xaafad walba waxaa le station baa jooga dabdamis laakiin dabkii baa wuxuu ka weynaaday wax dabdamis baktiiyo iyo meelo waraba dabkii baa ka xoog batay waa kii diyaaradu baktiin jireen buu habaal
وأني رجع عن قبل أما جرق هات أما هول كسبها هاتين نحن ما أنت شار قرب بدون صبح دين هواي بكتم بيا هواي كن الله بركيو إيه كنوا يرد عينا سينو كرب تاجي هنا يرجعوا كرب تاجي نادي أتبعوا مسنتي محمد علي أنت لفيش كاي ستار هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland